waxa halgankii ugu dambeeyay waay dhulko nabada dalko nabada dunyado nabada xoolaha nabada annay in meel la arko dadkeena baad loo qaado ee leelen ba ee telefoon baad loo qaado wax aqli galay ma inuu ximo oo boor ka bato rafaad inuu dadkaa intu soo handado ku kor noolaado wax la qaado kara maahan waxaan aniga raalki ah doona maahan halganka loo istaago nin la arko wixii kareenkiisa oo galha ka qaata shacab daata waxa laga rabaa ina kacdoon ka qayb ka noqotid muuqaalkan si sheer garay la wadaag asxaabta saaxiibadaada qaran idin rajeeyay halganka waa bilowday yaa lagu kala maqnaan ragga baafi hayeen waa taqaaniin halkan halaga waco halkan halaga waco qaran idin rajeeyay aniga meesha 4G hadda ah waxa ugu metelo ismaan macaan macaan uu caadi ula cabsima qabo yaa la cabsanin horaan loo socaha come on yaaqay waan idin salaamaa.